qaraa bal gabadhaana saaxiibkaan yaa sheekada ma waxaan ku leeyahay inaan dhac ku siiya wax walba cusub de halo iska waran saaxiib wallaahi alxamdulillaahi maxaad heshay khayra baa inta codkaaga maxaa ka siiya aniga laftarkayga waxyaaba muhiima ku hayay bal igu kaala halkeeraydan fadhiisan jirnay xabiibti ka waran jawiga wallahi jawiga waa roobeyd macaan esi ma ku talaca haddaad doonto xabiib hay haddaad doonto wax iga dalbo fawziye waxaan ku hurhay ayo fawziye waayo allah war fawziye waayo waxa weeye waa inaan jaarka iga aho jaarkiina waa inaan wanaagsan hooyo biyaha u dhaamisa maya adugu inaan wanaagsan baa tahay iska daayo iyo war wanaagi wardayn maaye markaan kaa jiray iyo war xabibti maxaa u iga waran sawiradiide sawiradii xalay whatsappka hadda kuwa before iyo after ka waran dee before iyo after taad aftartaada la qaatay beforetaada midhahayn dee dadku waa sidaa makiiladayba beforetaadaan moodaya amoodiyaskasaasamba ilkaaga beforetaad arki lahayd adiga carar lahayd matiida ma socoteen xabibtaadhe horto anigu ina wax kaa qariyo ma aha dadku hadday wax iska qariyaanna foosiya waa gabadhaan is jecelnay imika lakin ma jece imika ilaodaa soo galay sheekade fusiya waa gabadh maal gaadhigaan saaranay maarta iyada u sababa sidee sabab ugu tahay iyada shaqada geysay shaqada meesha shaqada gaadhigana siisa waa la iskeeya dadku ilaahay waa la iscaawiyaa maxaa kugu dhacay dee haye ma gabadh saa qof isku caawisad aragta deemkamaaanaagnaag laguma dulwaday le adiga deemka hawshaad kula wadaya iga dalbaday iyadana iyadana ilaahay bay leedahay adiguna adiguna xabiib de kula waday hawshaad iska aamuda adugu maxaa kaa galay anigu waxaana rabay mataqaanaa maxaa la dhahaa dee adoo aniga ila socda inaad relationship kala socoso waa qalad relationship relationshipku ma markab kyahayn shiibku m markab hayn luuqad dadkaa kaga ciyaara shiib lahayn maya dee waa xidhiid calasha xifq relationship waa xidhiidh xidhiidhkaas saanan garanayn de xidhiidhka maya xabib maya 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 xabiib maya fawzi masaajidkan ku jira aan kugu soo celiyo horwaayo ya dhaagtaadmaya maya wama cidna maahay cidna maahay screen maku siiya xabiib waay kasoo qaraacanaysaa shaqadii ma tagtay leedahayqoalkahinta ka weyn qofkarona ka weyn xabiib screen ku siiya madax ma diidaynba oo ilaaha ku og waa full special waad maqlaysaa maalin walba si fulka ka dhargi maalin walba ilaa way fulisan tahay jacayl baa fule screen fulka ka dhig walaal ii sheeg walaal baryahay odaygii inoo adeerka ahaa ee isha qudheer reerkaba ahaa aynu eeganaynay maxaad fadeexadda la dooratay dee isheennii ishii reerkaba u ahay saxaafadeed baad noqotay ninka yeeriye dibadda ii soo tuura
odaygii waxa laga dhigayay wasiir tolkii reerkii umadii oo fadhaxaysay waxa laga dhigayaa wasiir baa laga dhigi lahaa waa kaynu dhishay fakhriga ku tuurleen adna fadhaxad dad dalato iyo waxba isaga qaybiyo warba waydina ka inkaar baad ka baqay isaga qaybiyo dadka fakhriga dheega u furo ma yarkii magaalada soo galayna daga sii xiyo meel magaalada steady ka tarbo biliyaa ma kaasad meelana doonays adaa buuq la galo war steady war heeraa ku gifini haraad babin khaati taaganahay adoo keenay ku horeen ana ku horeenaya na waxan ku ruuri heede ninkii ba kibray ke xamse taninkii xamse muxuu sameeyay saasu kibro waxan ku hawada soo mareys maba okologa habeen dhawayn talkan waxan ku ruuri si kadisa ugu yeero waakin naag afkayga galiyay naag baray hawada ii sheegay soo kuma sheegin naag umbay baro waxay guur waa asxaaba na asxaaba ha oo inagu meenana asxaab iyo xulbis ku hayn ma yeeway isku nahay laakiin intan waxan ka wada shaqeynaa shaqada oo asxaaba na waan kaaga sheekeyay markaas asan inta ku baray anigoo tii ka yaaban ayuu baa waxba igu xigtay maanta inankii sidii imi hore isku min awal mar walbuu yimid jira maan mahan maan arag anoo isweydiinay isla toro maxaa ku dhacay ayuu baan arkay inankii iyo profilka whatsapp profilka inantiyo saa isku cajibinaysa hadaa wato kale saa isku cajibinaysa inuu soo dhigtay ba uu yiri de waxaan ka garanayaa uu profilka taala film baan markuu ku lahaa saaxiib iyo wuxuu naagtii iga bariyay xitaa mina qalad ahayn maamala wax ku xumayay waxbay ahayd sheekada fahmi waayo weeyaan imiga aniga uu profilkiisa saartay shu hadi profile haye ku jira fiish ilaaqi ya tabaan waxaan sameynayaa de maxaan sameynayaa waxaan rabaa inaan eriyo iska iska tago muxuu qabanayaa in aniga naag nin profile soo saartay sidii aniga muxuu saaran waayay shu fiish horada anaba gabadhii sii ay dhawankaas aad leedahay teeda kale ma naaga la soo wada laba naag oo dal soo wada naaga soo kala qarin jiray naag naag lagu madila saax maxaa kugu dhacay sheekadaydu waa taas imikan xalbi ku gaadhi doonaa bal taada ii sheeg tii de inaan ka hadi bartay aad taqani hay gabi yar raax inda kala mooy aniga ma naad ciyaar saay tiina tii allahay de tii maxay fosi gaaw fosi ma karabtun intaan ka ilmihi ilmihi ma karab ku dhageystaa telefoonka hay soo markii soo galay halo ha kuma isaa jira ku jira kowdi ninkan adigu saasay sameynaynaa saa u hay soo imika kugu faraxsana ugu faraxsan aniga ma indha kala male naagtana oo ka leeleel leeyabad bista daba sheekada way dhantay imika ninkan ma waxaan ku sameeyaa aniga tayadan bayaba taaganay taadaaba saaxib wax la anigu waxay waa xaraabiis iyo la meereysa sumoogid laakiin taadaaba de in laga tashado baahay ninkan imika wad garaacaysa okay misaga hay ifan waa ma ku kacsanay magaraacidiisan rabaalkad wax weyn kala ogaanaysa hay xaaladan wad garaacaysa hay ma ino yimid mise inoo iman waayo hadduu inoo imaado dee ninku waa waxba ma jiraan laakiin hadduu inoo iman waayo dee waxba aduu waad fahmaysaa wixii uu meerasi galo waxba qaldan sax sax markaa imikan qaraacay jas baan ku odhanaya halkaan taagan ayagu kaale ku dhe maanta unbu sheeka taagantay isu halo ore alaykum salaam iska waran ma fiicana xagad ka dhacday maalmahan ay xawla iska qabnaa iska waran maxaa badnaa naga badnaaya ay xawla iska sameeyay adigana inaan samarka ka tirdeeyba waa dhageysa inaa salaayne iyo rad waa hay naagtan ad profile ka soo saaratay badri de badri maxay markaa waa ay badri waa inaan tan waxa inaan man duu maxay tahay markaa badri bal information iga sii badri waayo badri waa saaxibaday idigna saaxiibkii iga tahay markaa saaxibada maxaa profile-ada iyo yaan whatsapp yadaa ku saaray ma qalad ahayn aniga maxaad ii saaray iyada oo aan saaranay oo iyaduna way ku soo dhigatay isku soo yaac isku soo yaac haye kala waxaan ina fanyay kala daayo waxa ka baxwaya i dhageysay
sheekadaadu way soo gabagabaysaa mar hadda tirin naagtiina way soo saartay anoo aan ku soo saartay horta jas meel halkii baan fadhiyay fadhiisan jiray imika jas ii kaalay ma iman karaa sabab marka iyada la joogtaadee ay ku aqfadhidaa oo ta kaasan la seen waa wan codkeygan maqlayaa ee salaamu calaykum alaykum salaam warba la isma gacan qaada imika la yidhi gacan qaadki waa tii la joojiyey ee la yidhi ama afka gacanta afka iska salaama ama barbaranka ayo dadash tewanay kula soo hadalay kula baabaan ha halkan aan dii waxaan kula soconay yarkii aan hawshiisi yarkii dadka wahay asalaamu calaykum ma wanaagsantihin alxamdulilaahi maasha allah caanil isma haysaa balkeena ume inan kii kalana inan kii kalan garanayo cabdiqani cabdiqani ma joogo miyu imanaya ha waryo imisa digahays shalay isa kudhiga laba waash way socotaa ila soo hadal bay ka goodo ila soo hadal walaal alxamdulillah walaal maasha allah tayr madan lay waa tayd yarayd waa dhiiq yarayd oo soo toweynaatay dawa caanaha ma lis baasis liskaasi logo logo kaashiyonka waliba ila fahay dhisaya la siiya siiya gaas waliba gaasta waa ka dawa ku darsan waa haa waa shuban lacag taawal idin soo marayaa haya hadii walaal idha fosiya xabibi tuban daalan hoos shaqadii ba ka soo baxay bay waxa kana saacinaya xagga jirta balse kaga wada yaan ku joodin iskaag waa daqa dardaranay hay hay xabibi hay halo ha yaader yaader ii waran waa yusufi waa ku gartay iska war khayr adeer ma fiican tahay waan wanaagsanahay daadeer odayaashiina waan is aragnay haye waxay igu yihiin odayga waan is aragnay hawsha waa dhamayno haye dee soo smayd arag ha dacagaalka anigu marka maxay inuu yaalla dee waan yeelaynaa dee sheydaan wax la yeeliyay ha ee lagaa joogtaa anigu halkeen magaalada ka aqaanay diyaarada taasaa lagu gusraa meel kale ma garatid ma aqaan war soo qaado taxi oo igu kaalay hotel guuleed igu kaalay guuleed waa key adigu taxiga intaad u tagto ee ii dib ana oranaya guuleedkaana way way taxiga oranaya way ha haye hayaade dhaqso way meesha tagaasi ma iska wada taagan mid ii dibti way mid baan dooranaya la hadal guuleed iyo odayga haye haye way haye riyaale halkaas lagu fala waliyo miyiga uu kala yiqiinay mu ayaa adeer
وريا ايوه راجل هل كسل اسك سلام هل كسل اسك سلام ها اسك وديق يا ريم حيسان وريا بلبل ريس خير ادير وانت هاي الهي مهدي اي حب حب كان نقنا حب حب لغو كير يا حب يا دير وحن قول لو صديق شف شف ما ما قال ذي لقب صديق وحب لا ما نقب سنة يا بر أم بارد كذا شنة حبنا ما نقب سنة قدر أربعة كسوقة أي أبال كذا أبال كذا كان مرة تيجي أم بارد نقبه شو مقال حتى الملك إن شاء الله كم بحه مقال أنا دخان ده مقال أنا نقول وسكيبرت لكن إمي كيسكيبرت نمان هوي لهين هبي نودوي هرجيس ما هيك هاي سهر وحبي يقومي هين وحيو تري بحكا سهري ده بساس بي هرجيس ما هيك هاي مرقا سنة عادير كي بيجي سهري مرقا سنة ديمي مرقا سنة وكايم ايه ايه ديس كبح وكايم بساس مقارد دي راه دش صماد واياركين واياركي قرت وده يا شنو دادر وانو سرقنا دو وانا هو شو يود قلسو دمي يدو شقير بحال كاكي هلا دو مرقا ورد نينس كاريقو شقير سوما نسيري وده يا شي اكو تسي والي تسو دو شاليك تسو كاس عليك تسو تسليقو وأنت قرت؟ وقرت. دوايتنا أبو مقاحي هذا كسبك الشقي يوم شهر دقيق. ما مقاحي بعند اللي الشقي سي يوم كسبلي يوم شهر دقيق. هاي. دوتينا كرونا الله صدره على باب الله هاي. كرونا هاي هو تم قال دي. ها. دي. ترى ده حاجة تخرجت. تم حان مر بينا بعض الساعة أنا بقى كسر شحذ مال كسر كيرة كيم بيجو إيه واحد بقى قبض هذا قور كورة ما يكرم مايو. هاي. إيه مكنا. هذاك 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 هو تكبانش هذاك هو دوك نوري لها مقالة كادر لها نها كادرو دوك هين لها نها كوهايو دوك ميرين لها نها كميري دي ترى هذا كوكو هاي تري واقع سانو قومي مكا ورواك هاق تلي هاي أرطا نالول مارين داية مالي وارن بان عادة ايو قوس وين السادو دحتاق لي ها ايا دنتا كلها كات والله قياب هاي يا ani aduuga dhisa aadi aduuga u dhaqay baad weli dhamaysaa haa hey ma garad haa sagu ila usaa u tabo haa meel kama soo baxo haye waxna ma qabsado waan garta mana taliyo haye ma garad haye marka horta inta weer rabay inaad soo aragto waad ila doonays waa kula doonay waxba noqon maayo waa nin u baahanahay nin baata haa tan ninimadu baa waxay ku jirtaa inaad soo jabto haa xaga socodku uu door haye ninkan waxa jiraysa dilaawn buguri gurigaagi buu ahaay war cid ka ma laha ha ninkan waxa ka joog ha sax qolkaagi baatigi yaan allah waxa meel aan seexdo iyo qol u aha allah qol u aha iyo meel aan seexdo haddad garat hay markaad miyi hay kowle nadaam kood bidilaysa qaylada waad iska deynaysa ma ba qayliyo ma ba hadlayno suuqan waad iska deynaysa yaade adeer ma ba hadlayno ma garad haa suuqan waad iska deyn oo miyaan dib ugu soo baxaya gurigaaga haa meel yarna waa ku geynayaa abrantiis oo aad ama laydka ka barato makaanig iska ka barato nicharnimo farsamada farsamada haa aad ka baratana waa ku geynaya haa nin kulli wax fahmaya to waska wadaan waarun waarun ilaayay yaa wadan jirtay ayay xoolo jirtay ma taqaan kaas aad u sii noolaado waa la yaabaya haa iyo si gaar ah haa way waruntaad baa haa hay hay ma garad haa waxa hadii la saxaba kan cunu oo cunaya midna wala kalena wala waa leekin yaa waa sax wad aad erahay waxa hadii la saxaba gurigaa jira tigisa gabadhan la hadlaya gurigaa waa gaajwaan la hadlaya leewan geeniya dadka ay xaqiiqad kaga tii internet seeto wiye halkaas inaan halkaas ay haya inaa ku haya ha ka soo qaadan ka soo qaadanay ha igal waxa kalena ku gibeen way degaha haddii wax ma qasho ha udantaada bis waa sax way sidaas hay inaa ballan hay ay la hadal way ha hay laalin hay laalin how are you والله انا اكسن يا بلورن الحمد لله شو انا اكسن ها قولت من شو ضياشي ايه ضياشي سلطان كي راركا يو ضياش كلا بدن وقورتي يبان نشي وقتكو يقا داي يا رواد يوغا يا هل كي قولت بيقو يا رانو ايه
odayaashii suudaanka iyo odayaal uu wado. Marka qoyan haddan madaxtooyadii ka nimiyo. Madaxweyne waan isa soo aragnay oo dee waa diyaar hawshaadina. Xulkiidi xulkii wasiir baa laga dhigayaa. Sama nasiibkaaga fiican markii aad mar alla markayna sidaa adii soo gashay baa wax waliba furfurmeen. Dumarku ilaa wax kale isma dheere hoodada isdheeriyin ma ogtaha? Dumarku wax kale isma dheere hoodadaasi isdheeriyin mar aga dheer. Qalbiga sida kale waa laystaga wanaagsan iyo dee waan imaanayaa. Midda kale waxaan kuu sheegayaa xabiibtii. Ninkii yaraayan dee adeerkow ahaa ayaa isagana ay odayaashii gala hadleen oo yidhaahdeen waa nin nin weyn baa tahay oo xulna iminka qabanaya horena dee mas-uul u ahaa. Markaa kan yare ma garanaysaa nin dee ilma uu adeer u yahay hayn kari waaye umadna ilaalin kari maayo. Maxaa inanka yara daayada utad ka tegaysaana waxaa shaydaanka inaga naaro. Durba warqad iyo hala soo boodin halkaa inagama gaadhin xamde. Anigu nin weyn baanahay sharabta ay ka qaadina dhegeyso. Nagnag baad haysaa dhegeyso aniga sharabta ay ka qaadina. Dhegeyso. Guriga aniga ka nina anaa ka mas-uula anaa labadiinaba anaa idinka mas-uula inankana inaan ka mas-uula adigana adaa ka mas-uula guriga waa wada joogaysaan wuu joogayaa adna waa joogaysaa. Ka ba hadalka aan lacabaad haysa. Darada ayaga anaa telefoonka igu dhigas aday dee kaa aragta oo isha maxay leedahay maxay ka xanaaqsan tahay? Waradu igu kaadin anaga isugi. Maya, wallaahi dumarku nafsi bay cunayaan adeer. Nafsi. Haye. Nafsi bay cunayaan. Haye. Raggii hore wuxuu oran jiray. Marka halka marayso, meelahan wax la faaguray ayaa ku garanaya. Habeenku doonayo ediyo. Haye. Eeb u sameeyo. Haye. Markaas uu oran jiray, oran jiray hebel baa la faaguray, hebel ma yeelaha. Habeenkii wuu u tagi jiray suu ugu wado. Sidaasay ku wanaagsan. Sidaasay ku wanaagsan. Oo miyaa la kor. Haye. Adeer. Ilaa inaan ku aadaro tahay baan aan ugu ahay. Haye. Meeyaa dumar la kibriya. Raggii hore uu ka maamaha wuxuu yidhi dumar lama alaa koodsho umal bay ka qaadnaa geel la ooh lama dhaho oo olol buu ka qaadaa wax halkaasi ka maamaha raggaas. Sawarka ma hayo haddaad wax lahayd ninkii xalan la baxdo. Ha aye ninkii xariir u googlana xalan bay u googlaan. Ninkii xalan u googlana xariir bay u googlaan. Ka xumeeyay hagaajiyeen raggii hore hadda la waa intuu yidhi walee raggu. Dumar rag waa intuu qabi waxaan dambena waan la dhegaysanay. Adeer marka haddaad gabadha aad edbin weydo dee iyada bustahaaga dabada soo dhigaysa anay maanta diidan tahay haddii edab loo sameyn waayo sibca maad lahada shaweerkii inay de gabadhnimadeeda ku ekaato guriga gabadh bay ka tahay wey aad baad xanaaqsan tahay bal aadnahay noogu dilin cid lafaa gurtay magaalada ma joogtaan bal walaaca waa taabane mar allaale marka aad ka badbadiso ka badbadiso mar alaala matina waa sidan waxaana karin. Wallaahi isku gaayeeg